dadkii aan rabnay inaan garaameyno horumarkii la rabay in la gaaro, dadkii aan ku tuhmeynay inay aqoonta kor loo qaaday, ilbaxnimadoodu ay korodhay, noloshii adduunka ay barteen, caalamkii ay u furmeen oo xilligii internetyada iyo TV-yadu ay furmeen, haddana waxaa socda dhaqamo aad iyo aad u xun oo runtii naxdin leh oo bini-aadanimada iyo ilbaxnimada iyo diintaba ku xun. Waxaad ogtihiin habeenkii xalay ahaa waxaa lagu kufsaday gabar yar oo 21 jir 13 jir ah magaalada Gaalkacyo oo sixin loo farxumeeyey, haddana la dilay, oo haddana intii la soo qaaday gurigooda la hordhigay. Waxaas waxa samaynaya waa dhalinyaro. Waxaan rajaynayaa dowladdu inay tallaabo adag ka qaadi doonto cid kasta oo ku xadgudubta karaamada bini-aadanka iyo nolosha. Waxaan rabaa inaad idinkuna qaybtiina ka qaadataan akhlaaqda iyo adaabta iyo horumarka iyo ilbaxnimada iyo danaha dadka in la ilaaliyo. Gabdhuhu waxaa loo baahan yahay waa hooyadeen, waa walaasheen, waa xaasaskeenni, waa mustaqbalkeenni, waa dadka runtii karaamadeenna ay ku jirto. Waxay u baahan tahay la dhowro. Waxaa la rabaa dhallinyarada faraha badan ee waayadan dambe caadaysatay waxyaabaha maanduuriyaha oo ay dhici karto in ay wax walba ay ku kallifto inay sameeyaan, dhaqanxumada faraha badan ee soo kordhaysa, nabadgelyada u daran, iyo tacliinta koraysa, laba shay oo laysa qabadsiin kara maaha. Marka waxaan u baahannahay xarumaha tacliinta guud ahaan, waalidiinta, dowladda, iyadoo dadka aysan kala saarnayn, in laga wada qayb qaato sidii dalka ugu noqon lahaa dal xasiloon oo dadkiisu ay isku hallayn karaan.